بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. كسروا هذا هو كن إمر كلاتي فيديو عسب أصحابتي دقالي قوة إن سلام رمانتي الملك استأدون كجوكتان سئيد تهين سودو واد أصحابي ما أنتو حسميسان يناهي ألابتان أوجيتين إن شاء الله. يا إنه بعاد ما أهم وألاب لغشي كين كرنا إذن ده سودو واد إن ما أنتو حسميسان ينعلو لي أما علول qofal sidu yaqaano waa calool ari insha allah oo aan sidan usuu sameeyo markaan soo dhameeyo quruxda qof aan cunin xitaa haddaa u geyso alaabtan hore luu ka cunayaan ku dhahay yaa mawa sii fiirnaa bsi u macaan tahay carafteeda lagama sheekeyn karo calooshi waa tanaa waan soo dhaqay biyo oo qabow baan kusoo dhaqay saddex mar camalaan soo dhaqay oo soo nadiifiyey haddana waxaan ku daraa waa biyo kulul biyahan kululan 2 daqiiqo camal la dhigayaa waa si fiican isku dhex gelinaa gacanta lama geli karo sama qaadadaasan qaadanayaa marka si fiicanan qaadada ugu qasaa kadib 2 daqiiqo camalan la dhigayaa insha allah waxaana kalna waa isla arkeenaa inaba caadi maaha alaabtaana ku dhaha haddii aad saan u sameysta caloosha wax kala ma raboonaysid كفايدي سبعان أصحابتي إذا قالي إن شاء الله فضلا فيديو قد ما يسو أدو إله إدمو هدي أد فيديو كيشان لايك تنو سار هدي تمر كوريس أنا سوبوق تنو سبسكرايب كنو سار إن شاء الله سوري دو هذا أن علوش ميشا سنو كسو لما توحا هدا نلقان صوريك تي وحوايس دحبا نيانيا إيه يو برشاسن waxa ay ugu jirto 2 xabatoona iyo 1 xabad basal ee marka ngaayo waxa sameeyneena waa soo shiideena insha Allah hadii aad rabto waxa sameyn kartaa markii caloosha xoogo ku shiilmto nyaanyada ku dareysa kadib ayaa biyo dusha uga dari doonta insha Allah laakiin anuu waxa sameeyna hadduu waan soo shiidaya mashiinta cabitaanka caadiga lagu shiido ayaan ku soo shiidaa waxaan ku soo darsadaa 1 xabad basasha heed 1 xabad basbaas eh iyo 2 xabo toon ah waa insha allah markaasaan sameyso carafta digsiga lagama sheekeyn karaa indhaha asxaabe soo tijaabiya aad ayuu carfayaa caloosha shirshirti iyo waxa dhan xitaa way ka bixinaa markaasaan sameyso insha allah waa kana biyo waa kasoo miir fiican uga soo dhameyna haddana toonta iyo xabada basbaaska aheed iyo xabada basasha iyo caloosha isku soo karinayaa caloosha xoogo waa neef weyn way adag tahay marka biyo badan ay u baahan tahay insha allah haddii aad burj ka haysato kaba si fiican burjkada inta u dheereyso oo biyaheeda xaqeeda siisaa hore yaa aad intaada ka raacanaysaa marka insha allah haddana waan kusoo noqday waxaan biyo ah iyadaa dhasha aan weli wax biyo ah kuma taabanin biyahan waa biyaheedii was dhex gelinayaale haddana wadaboola cabarkti u kusoo noqonaa insha allah jeex linanaan ahaan ku darsanaa lin dhanaantu waxay kaa caawinaysaa inay kuu jilciso oo weliba dhadhan macaan kugu yeesho insha allah haddana waan kusoo noqday waxaan kusoo darsanayaa jeex lin dhanaanta ahaa haddii aad rabto 1 xabo waad ka dhigan kartaa intaan wax ka badan haddaa karinaysid hadda ani aad uma badna calooshiida hadda markii aan xoogo shiil shiilana way sii yaraanaysa inta mig sii yaraane marka jeexlin anaan way ugu filan tahay hadda waa kusoo daboolaa marka biyahaas ha dhammaysato waa kusoo noqoneenaa hadda waan kusoo noqday biyihii badnaa way dhammaysatay aadna uma qalalin xoogo weli biyo yaree leedahay laakiin dhib ma lahana hadda waxaan kusoo dardaraya marka carfis carfiska iyo wixii ugu talagalay xitaa carfis hadda waxaan ku dhaha shiirshiir dhan bamaba kasoo shiiraya waxaa kasoo carfaayo toontii aan ku shiilay iyo basashii iyo basbaaskii aa kasoo carfaa hadda waxaan kusoo dara waa haruud wax yar kalarka xoogo si inuu ugu bedasho waxyaro filfila haddii ciyaalku cunayaan filfish aada iskaga yaree waxa kaleetana waa xawaajiyaal isku jiro xawaaji buurbuur xawaaji dhuudhuub insha allah asagan waa idin soo gelinaya xawaashida sida aan u sameysto sida aan iskugu dardara xawaashiyada hal weela weela ku shubanaysa xawaaji aada tumaysid dubow iyo waxaas dhan waad
waad ka maarmaysaa howl fududees insha allah. Haddana waxaan kusoo darsada waa maraq digaag, haddii aad jeceshahay cusbaa ku darsan kartaa maraq digaag si aad dhadhan noogu sii yeesho, noogu sii maceeyo ayaan ugu soo daray. Maraq digaag waa iska jeclaa inaan cuntada ku darsado, marka haddii aad jecleen waa iska dayn kartaa. Haddana waxaan ku darsada waa baakad shiishiid eh, halka xabo ku wada gedinayaa. Hadduu u diidan maleyna way shiil mise dhiig sideeda soo tuftay, laakiin sidaan loo madiinaya biyaa. Yaanyada aan biyaha kusoo shiiday ayaa ku biyeynaya insha allah. Biyaha waa 2 galaas iyo half, 2 galaas iyo half biyo eh, waa galaaska aad uma weyno asxaabe. Waan soo daboolanaynaa marka insha allah. Hadhow dhadhanka haddii aan isdhahno cusbada way ku yartaa, gadaala uga darsan doonaa insha allah. Wuxuu soo karaba waa kanaa, wixii biyo ahaa wuu dhammaystay. Gadaashiin waxaan kusoo daray galaas haafkiis oo biyo ah, sida aan rabay mees ahayn. Marka waxaan ku daray biyo kaleeto, kaamirada ima daarneen. Marka insha allah waxa neefka caloosha neefka uu yahay ku xiranta, hadduu neef yar yahay karis badan uma baahna, waa galaas biyo hadaa ku kariso waa kugu filan tahay. Marka hadda biyihii wixii dhan wee dhamaysan, yaanyadii bisa isku soo hartay. Haddana waxaan kusoo daraa waa toon iyo kabsar insha allah. Toonti kabsarta markaa ku daro, waxaa sameynayaa waxyara isku soo huurinaa, marka waa kusoo noqoneyna. Haddana waxaan soo diyaarsaneynaa basal iyo barbarooni insha allah, xoogo qoyaanu leeyaha qoyaankaas badan inuu naga yaraada rabna insha allah. Toni kabsar waxaan soo diyaarsaneynaa basal iyo barbarooni. Haddana waa kusoo noqonay carafta, waxaan ku dhahay asxaabey lagama sheekeyn karo, xaafad shanaada maanta laga carfinaa ku dhahatan inaba caadi ma ahan soo dhawaada. Haddana waa kusoo noqday, waxaa hadda kusoo darsanaya qoyaankii badnaa wuu dhammaystay. Waa basal iyo barbarooni, barbarooni cagaar iyo barbarooni gaduud iyo mid jaale eh, iyo 1 xab basal oo aada u weyneen. Barbarooniyadana mid walba jeex yaraan kasoo goosta, aan mar walbo jeex jeex la iska isticmaalaa, waayo wax badan aad u badan ma kariyo maahan. Marka waxa aad karinay sidii ku xiran tahay iyo qiyaasta. Hadda waa diyaar, dabkina waan ka damiyey. Marka waxaa u dhimaan inaan soo gurno bis, laakiin dabkaad waa kadimi. Waxaa sameynayaa waa dabooleynaa marka insha allah. Markaa daboolo 2 daqiiqo camal ayaa barbarooniga iyo waxaan isku soo daboolaa basasha, si uu huurkaas uu noo barbarooniga basasha noogu bislaato, caraftiisana ay u gasho insha allah. Weel ayaan soo qaatay, waa noo diyaar. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa inaba caadi maaha alaabtan. Waxaa rabtitaa ku cuni kartaa canjeero, muufo, hees, chapatiya, rooti, waxay diideysa malahan. Anakaad waxaa noo diyaarsan rooti. Soo dhadhawaada asxaabe insha allah. Subscribe-ka hanaga ilaawiniin walaalayga qaaliga, like-ta hanaga ilaawiniin insha allah. Asiina sheer garee asxaabtiin la sii wadaaga. Soo dhawaadihi waxna laga cuna. Ana idin dhadhaminayo insha allah. Waa kana sidan qurux badan ay kusoo baxday asxaabey. Qeyr iyo nabada idinka kasii tagaa inta fiidiyoonkan xiga ku kulmi doonana. Asalaamu calaykum.